labadii mas-uul ee magaalada Hargeysa ugu codka badnaa doorashadii 2021 ayaa iska weeraray baraha bulshada, iyadoo oo midna danyarta uu la jiro midna dawladda hoose barkhad Jaamac Batuun iyo Maayir Mooge oo ahaa saaxiibo dhow oo siyaasadeed maxay tahay sababta qardoofadooda ka dambaysa. Muran iyo khilaaf xooggan oo ismuquunin haatan maraaya ayaa ka taagan dawladda hoose ee magaalada Hargeysa, iyadoo oo markii ugu horreysay la xirxiray xildhibaano ka tirsan isla dawladda hoose ee caasimadda Soomaaliland. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafka soo noqnoqday haatanna maraaya meeshii ugu adkay? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa ayaa muran xooggani ka dhex qarxay kadib markii la isku maandhaafay maamulka caasimadda iyo degmo ka mid ah oo laga dhisaayo xarun sida ilo wareedyadu u xaqiijiyeen xogogaal. Maayirka ayaa waddanka ka maqan, balse waxaa jira xildhibaano iyo howlwadeenno taabacsan oo qorshihii uu gacanta ku hayay sii wada, iyadoo oo xildhibaanada maanta la xixilayna ay kasoo horjeedeen arrimo dhowr ah oo ay kow ka tahay inaan waxba laga weydiin degmada laga soo doorto oo laga dhisaayay xarun. Mudanayaashan oo dhaawacyo soo gaareen markii la qabanayay ayaa markii dambe ee lasoo daayay warbaahinta la hadlay, waxaana ay sheegeen in maayirka iyo taageerayaashiisu ay u awood sheeganayaan kuwaasi oo aan waxba ka weydiin qorshaha haatan socda. Waxaana ay fariin u direen xukuumadda iyo taliyaha ciidanka booliska iyaga oo sheegay in aanay tacadiyada uu fulinayo Mustar Cabdikariin Axmed Mooge ku taageerin. Muranno xooggan oo soo laba kacalaynaya ayaa dawladda hoose hareeyey iyadoo oo si weyn loogu eedaynayo Mooge inuu waddanka safar kaga baxo marka dhacdooyinkan oo kale ay soo fool leeyihiin isaga oo sii qorsheeya. Tacadiyo badan oo isdaba jooga ayaana ay haatan danyartu ka tirsanaysaa dawladda hoose iyo shaqaalaheeda, kuwaasi oo aan u miidaan dayin marka ay doonayaan inay meel ka raraan, iyaga oo si aan wanaagsanayn ula dhaqma mararka qaarkoodna ka quba alaabada ay ku iibsanayaan waddooyinka. Culaysyadan kala duwan ee saaran danyarta magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland ayaana waxaa ka gilgishay barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaanka ugu codka badan caasimadda Soomaaliland, kaasi oo ku soo baxay in ka badan 26,000 oo cod markii ugu horreysay. Batuun ayaa waxa uu sheegay inuu danyarta la jiro sida oo kalena kacdoon ay samayn doonaan ka dhan ah cid kasta oo liddi ku ah dantooda iyo noloshooda. Inkasta oo ay isu duur xulayeen labadan mas-uul ee ugu codka badan magaalada Hargeysa ee Mooge iyo Batuun, ayaa haddana waxaa muuqda murankooda iyo kala aragti duwanaantooda, iyadoo oo muddo yar kadibna uu Mooge kasoo jawaabay bartiisa Facebooka kuna tilmaamay inuu ka ganacsanayo dareenka shacabka bulshaduna ay og tahay cidda wax u qabanaysa. Cabdikariin Axmed Mooge oo aan laga warqabin inuu ogyahay tacadiyada ay shaqaalaha dawladda hoose kula kacaan danyarta ayaa haatan u arka marka qoraalkiisa la tixraaco inuu keligiis wax u qaban karo dadka. Mas-uuliyiinta nidaamka dawladeed ee kala sarreeya ee adduunka ka jira ayaa ah adeega shacab oo aan hantii uu meel ka keenay iyo mid u soo shaqaystay dadka wax ugu qabanayn, hase yeeshee waxa ay dawladuhu ku daboolaan baahiyaha shacabka, cashuurtooda iyo dhaqaalaha iyaga ka soo baxa. Mooge iyo barkhad Batuun oo ahaa saaxiibo isku dhow si weyna u fahansan ololaha social media-ha ayaa haatan iska soo horjeeda iyadoo oo midna uu la jiro danyarta midna dawladda hoose,